بسم الله الرحمن الرحيم فردي ونفرني هاي وحان سلام يا نمار مدن ياشا ايو مرتي شرفت كسو غيب لشي فردي غن بسم الله الرحمن الرحيم شرب دونك مدن ياشا قولها وكيلة جمهورية سومالي لان وحان سلام يا سلام توقي ببضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي وأنا هلك نقول مهند غيا مدن ياش بقولها صار حاضري يسيد أكله كون بانت أنا الوقت كانوا سامحين إن إني رجع عن قولها سيد أكله وحن هاد قارو سو شيء دين ياش بدون في قولها يحويها جود أفرين غاب غاب ديسة يسوي ريستي زلها مدن يال أنا جو إذا كم هذا علني يا وقت كي درا إنه سوى هذا الشقيني يوايه درا إنه سوى هذا مرهي مدن يال وحن ما أنت قلوينها شرفت بدن السوية علي يعني دي اللي وده جو جوان مهم هو تاريخ تقولهن هي تاريخ الجمهورية السومالي الآن كاسوا إن السود يارين أيوه إن أمبنى أيوه حلك الجدومية هقولها وكيل هذا هذه دورتين يدنكو يقولنا مع مستين كاسو وقت دارنا أنا دكوم تلي إسلام مركان عد كينا يكل سوني دي نادي مستيسين إن أنا دكوم هو جامي يوم ددرس مدن أيام وهاين وهاين هالقوله oo ka kooban 28 xilibaad oo u liya diirkeeda 12 ka sano ee golaha aynu ka soo wada shaqeynaynay waxay naga geeriyooday 12 xilibaan oo saaxiibadeen aha oo kala aha marxuum maxamed nuur ismaan aare marxuum umar maxamed umar jabaabul marxuum yusuf maxamed ali tuke marxuum أحمد عبد السعيد مرحوم آدم تربي أوغله مرحوم أحمد حمود محمد مرحوم أحمد إبراهيم ظاهر أحمد وينه مرحوم فؤاد شيخ محمود عبد الله مرحوم حرير سعيد بلاله مرحوم محمد برخد ميجنه مرحوم إبراهيم محمود حسين داردره مرحوم حمسي محمد قاد وينه مضنا يال وحسين حريص الذي كعد صنيع هنا دول الذي انفتح هذا ومرتان آمين إلهي قبرك هم نوري نحريصي كندا الله كورابي إهل الذي يقرأ وذي يكتجن ينمام بالشعب جنا صبري إيمانا كسي ebe aya balan qaaday in naf kasta dhandhamin doonto geerida waxa kale u duceynaya gudoomiyeyaashi iyo mudanayaashi geeriyooday ee golayaashi inaga horeeyay ka tirsanaa mudanayaal sidoo kale xildhibaanada inta xanuunsanaysa maanta ee fadhigan u heerin nasiib inay ka soo qayb galaan waxaan Ilaahay uga barayaa caafimaad baxsan ah inuu siiyo أني بس جارا خصية، أضيق قولها، حلي مان إبراهيم، أحمد هيبي إبراهيم كعان، تاريخ دق قولها، إيه هو المركز، مظن يال، أنت أنا نوبد بين قوان كتاريخ جا، يعني هل كان أول فردين أم أنت، وهن شعلة هاي، إن هل كان يكسو بد بيو، تاريخ دق قولها نصام راي. وحقبتكي هي هرمركي دولها نسمي عقبته نبي هريمي مدداس هي وحي عينو كبران لأي مرحلة هكا لدول مدن ايال سيساد لصب وصعوتان قولها نبوحها قوله سيقال يلا عطاكي سبتمبر 2005 لصو دورتي وحينو اللو ريقني وانجع علينا الحصوصيو دروفيها عينو كسو شقيني سيعينو قرانو وحي نوغب صومي iyaga wadi golahan inaga horeeyay golahi inaga horeeyay
waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo ahaa mid kooban, dhisma ahaana aan loogu talagelin inuu noqdo ole baarlamaan. Wuxuu ka koobnaa shan xafiis oo keliya, shirgudoonku hal xafiis buu wadaagi jiray. Shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi waxaa 22 iyo 2 agaasimo waaxeed. Qalabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago 2 kombiyuutar iyo 1 teeb. 6 guddi hoosaad oo aqalka golaha noogu nimi may lahayn xafiis, xoghayn iyo agab shaqo midba. Waxaan golaha kula wareegnay 32 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyay. Miisaaniyadda goluhu waxay ahayd 3 bilyan oo shilin Soomaaliland. Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadi, goluhu waa mid aad uga duwan, isla markaana waxaa lagu farxaa inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhisme xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaanqaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aad u tiro badan, hoolal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino. Waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala awda Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, si shacbigu inasoo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan, shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey. Tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153, waxay kordheen 7 jeer. Miisaaniyadda goluhu maanta waa 7 bilyan, waxaanay korodhay 7 jeer. Tirada agaasimayaasha goluhu waa 10, halkii ka ahaayeen 2. Guddi hoosaadyadu halkii ka ahaayeen 6 waa 10. Waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka, kaabista iyo wax ka beddelkooda. Waxaa kordhay ka qaybgalka dadweynuhu ka qayb galaan iyo dhegeysiga shuruucda goluhu ka doodayo iyo samayntooda. Waxaa goluhu u qabsoomay inuu tababaro badan u sameeyo xildhibaanada iyo shaqaalaha golaha wakiilada. Maanta shaqaalaha goluhu waxaa is leeyahay waa kuwa ugu tayo fiican hay-adaha dowladda. Waxaa xusid mudan inaynu xidhiidho badan oo dibadda la samaynay baarlamaanka dunida ka kooban. Waxaanan xusi karaa inaynu goobjooga ka noqonay Commonwealth Parliamentary Association. Waxaa golahani soo maray, wuxuu soo saaray wargeys 3 biloodle ah iyo website keliya, sida la sheegay hay-adaha dowladda ee shaqeeya ee laabneyd karaya. Waxaa Ilaahay mahadi ah inay noo suurto gashay inaynu 52 xeer oo dhaqangal ah u samayno dalka, kaasoo u dhigma 62 dhammaan xeerarkii laga sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliland, halka dadka qaar ku tilmaamaan golo fadhida. Waxaan Ilaahay mahadi inoo suurto galay inaynu 20 xeer oo dhaqangal ah u samaynay. Waxaa kale oo inoo qabsoomay in golahani muddadaas uu soo saaray 360 go'aan gole oo dalka dan u ahaa ama parliamentary resolutions. Caqabadihii iyo duruufihii golaha soo wajahay, waxaynu ku soo shaqaynay duruufo iyo caqabado badan, mararka qaarkood aad u qallafsan oo saameyn ku lahayd isbeddelka siyaasadeed ee dalku soo maray, sida dib u dhici doorashooyinka ee xukuumadii kala dambeeyey ee udub iyo kulmiye, isbeddelkii 2 xukuumadood ee kulmiye iyo udub, furitaanka ururada iyo doorashadii golaha deegaanka, hadhitaankii u hadhay xisbigii xukuumadda ee udub oo maanta 33 xildhibaan oo ka tirsanaa xisbigaasi ay maanta golaha inala joogaan. Mudanayaal, golahani intii uu shaqaynayey caqabadihii aynu soo marnay, kuwooda ugu mudnaa ama ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in xukuumadii kala dambeeyey Soomaaliland ay ogolaan waayeen
in golaha wakiiladu sidii madax bannaani u shaqeeyo oo ay gaadhi mararka qaarkood in golaha la xidho mararka qaarkoodna golaha ciidan lagu wareejiyo oo la dul dhigo waxa ugu dambeeyey November 2014 mararka qaarkood waxaa dhacday in arrimahaasi ay sababaan in muwaadiniini ay ku geeriyoodaan qodobka labaad isfahamka bulshada ee shaqada golaha wakiilada oo aad u liidatay waxaad ka dareemaysaa eedaynta aan ka fiirsiga lahayn ee golaha loo soo jeediyo had iyo goor sida madaxda mas-uuliyiinta sarsare ee dalka waa tusaale idinku filan in musharaxa saaxiibkay ah ee dhiggayga guddoomiyaha kulmiye musharaxa madaxweynaha kulmiye uu ka jeediyey hadal uu ku durayo golahan madashii daafurka kaal qaadashada gobolka tagdheer isagoo ku tilmaamay golo fadhida wuxuu ku eedeeyey golaha hawl xukuumaddu lahayd oo ah golahood wax ka qaban waayey sicir bararka arrintaasna waxaa leh wax ka qabashadeeda xukuumadda oo hay-aduna caqabad weyn inagu ahayd muranka muddada dheer soo jiray ee saamay qaybsiga kuraasida golaha wakiilada arrintaasi sidaa ka warqabtaan waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay inuu guddi u saari doono hase yeeshee intaan ogahay guddidii ilaa maanta lama saarin waa xukuumadda usoo jeedinaynaa in arrintaa lagu dhaqsado laguna dhiirado in arrintaa la sameeyo sidii ugu dhiiraday madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey mudane daahir yaarigaay waxaa sidoo kale iyana caqabad weyn ku ahayd ka maqnaanshiyaha haweenka iyo beelaha la haybsooco oo mudan inaynu si wada jira qarankani ugu helo xal arrintaas waxaa iyaduna caqabad mugleen weyn ilaa hadda fulila-aanta xukuumaddii kala dambeeyey xeerarka goluhu ansixiyo oo mararka qaarkood ay dhacday inaan maxkamaduhu ogeyn xeerarka aynu ansixinay mudanayaal waxay iyaduna caqabad weyn ahayd ilaalin la-aanta xasaanadda mudanayaasha baarlamaanka oo marar badan dhacday in ciidanka ammaanku xildhibaanada ka qaado xasaanadii ay lahaayeen ama la garaaco ama la xiro mudanayaal iyo dhammaan iyadoo ay jiraan caqabadahaas aan soo sheegay iyo qaar kale oo ku gadaamnaayeen golaha haddana waxa maanta ilaahay mahadii ah inaynu weli nahay golo isku duuban oo wada shaqaynaya si buuxdana wada shaqaynaya golo dimuqraadi ah oo doodiisa iyo difaaciisiba habsami u guta isla markaana shacbigu ka qaybgalkooda ay leeyihiin taasoo arrin laguma jirto dhammaan gobolkan aynu ku nool nahay iyo mandaqada aynu ku nool nahay iyo dalalka aynu jaarka nahay mudanayaal waxa in badan ku dadaalay oo ii suurto galay ilaahayna igu asturay isku wadista golahan iyo ilaalinta maslaxadda guud ee qaranka anigoo ka duulayay dhowrista sharciga ilaalinta karaamada iyo sharafta mudanayaasha golaha iyo matalaadda shacbiga ayna soo doortay mudanayaal go-aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2/8 sannadka 2017 waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas mikrofoonada yaala daare anigoo aaminsan
in bedelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hannaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee guddoonka mudanayaal inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tegay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mug weyn oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. oo lagu tartami doono 12 November 2017 haddii eebaydo. mudanayaal haddii eebaydmo markii aan ku guuleysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan waxaan idiin ballan qaadayaa in golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxda, lana ilaaliyo xasaanada iyo sharafta ay mudan yihiin golayaasha qaran. Waa xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka, dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan, maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Soomaaliland, kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka, u abuurista dhallinyarada fursado shaqo oo loo siman yahay, la dagaalanka qabyaaladda iyo qoqobka aafeeyey qarannimada. Ugu dambayntii, waxaan dadaal badan u geli doonaa midaynta bulshada reer Soomaaliland. waxaan ku soo koobayaa aragtida iyo himilada aan qabo tuducyo ka mid ah maansadii dabataxan ee macallinkii, mufakirkii iyo maansayaha kii weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaarhiye tiriyey. waxaa maanta ii daran qaran haga dadweynaha, qarad damal sidiisii loo dallaaleymaysto soo taabta darafyada, qaran aan dirsooc jirin, qaran aan lahayn dulin, nabadoonka beeshiyo raacatada dulsaarku ah, qaran aan dirsado oo aan aniga oo aan isku kaydirin, qaran iga soo dara, qaran iigu soo dara oo aan iga sii darin, qaran gudaha daafaca dibaddana aqoonsi leh. mudanayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si xafidaan, inaad is saamaxdaan oo is cafidaan, isu dulqaadataan inta muddada xilka idinka harsan ee aad ka shaqaynaysaan oo aad ku shaqaysaan isku duubni, wadajir iyo walaaltinimo. Soomaaliland ha noolaato, ha samaato, ha sugnaato. wassalaamu calaykum wabillaahi tawfiiq.